tani waa mid ka duwan sheekooyinka inta badan laga soo tabiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa xogo ku saabsan noocyada kala duwan ee caanaha, isla markaasina ay qaybkood ay ka sii dabar go'ayaan magaalada caasimadda. Sooyaalka Soomaalidu waa dad xoolo dhaqata ah, kuwaasi oo noloshoodu ay ku tiirsanaa jirtay wax soo saarka xoolaha, waxayna muhiimadda saari jireen waxa la isku yiraahdo cadka iyo caanaha. Dulucda warbixintan waa u kuurgelidda noocyada kala duwan ee caanaha la biyeeyo, iyo si gaaraha oo aan u dul istaagi doonno caanaha lo'da oo iyagu dadka qaarkood u sameeyeen cillado badan, kuwaasi oo ku saabsan khatara caafimaad oo ka dhalan kara caanahan. Ganacsatada caanaha oo iyagu barkulan u ah qaybaha kala duwan ee bulshada, isla markaasina iibsada caanaha, waxay qaarkood sameeyaan wax isdabamarin badan iyagoona bulshada ka iibiya caano barxan, kuwaasi oo lagu daray waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin biyaha. Ganacsatadan ayaa caanaha u kala iibiya laba qaybood, kuwaasi oo kale ah kuwa ay barxeen isla markaasina ay dadka ka siiyaan qiimo jaban, halka kuwa kalena ay dadka ka iibiyaan qiimaha ay joogaan kuwa saafiga ah. Maxaynoogu yimaadeen Wallaweyn, Ceel Shaale, Balcad, Jowhar, Qalinmow, dhulkaasay noogu imaadeen. Laakiin baadiye caanaha waa yaraadeen, abaartaa yaraysay. Abaartana Ilaahay noo keena, ma bil aadan nooma keenin. Waxaan rabnaa haddii oo isxaan noona sameeya inuu firinjirada caanaha noogu raadiyo oon ku kaydsano oo caanaha ku farsamaysano. Ayagoo barxna la gaday, ayagoo saafina la gaday. Waa barxan maaha, barx meel walba ku yimaadeen. Laakiin isku lacag maaha, caanaha saafi waa iga gaday, lagula intaas iga sii caana barax intaas waa iga siiso, waa ka siisanay. Laakiin ma jiraan dad ay u sheegay? Ma dadka dhalinyarada oo laga daayo dhalinyarada ma loo sheego, ma loo sheego. Waa garan. Anaa runtii kuma sheegay. Qofka caana saafi ku weydiiyey hal dooray baran dhalinyarada geel. Sax. Caanaha loodan waxaa laga daa 20,000. Caana nadiifka. Kuwa barax intu meel 2,000 laga daa. Arrintan oo ahayd mid aad u soo badanaysa sanadihii ugu dambeysay, ayaan waxaan wax ka weydiinay culimada waxa ay diintu ka qabto arrintan. Sheikh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale waxa uu ka mid yahay culimada magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inaysa bannaaneyn ka ganacsiga caanahan. Laba mas'aloba ma bannaana. Qofka inuu dadka u qariyo oo caanihi intuu soo biyeeyo uu dadka ka gado ma bannaana. Inuu inta biyeeyo uu yidhaahdo lacag yaraan inka siinaa ee kuwan qaatana ma bannaana. Abu Hurayra radiyallahu tacaala canhu ayaa wuxuu soo maray nin caano gadanaya, caanihii uu fiiriyey nin caano yaqaan uu ahaa saxaabiga, wuxuu arkay caano inay biyo ku jiraan. Markaasbuu wuxuu yidhi maxaad biyaha ugu darto yidhi caanahan. Markaasuu yidhi waxaan rabaa inaan lacag badan ku helo. Markaasuu yidhi qiyaamo maxaad samaynaysaa haddii Ilaahay ku yidhaahdo caanaha iyo biyaha kala saar ee kala sooc ma samayn kartaa? Arrintaas ciqaab, qofka lagu ciqaabayo waaye ha ogaadaan dadka caanaha biyaha ku daraaya. Qiyaamada in la leeyahay biyihii caanihii kala sooca. Lo'du waa mid ka mid a kuwa ugu nacfiga badan geesleyda xoolaha ay dhaqato Soomaalidu, inkastoo ay sii muuqanayso mid sii dabar go'aysa marka loo eego nacfiga ay lahayd bari samaadkii sababo la xiriira abaaraha faraha badan ee ku soo badanaya Soomaaliya. Halkani waa shirkadda Soap Milky oo ka mid ah meelaha sida weyn looga keeno caanaha la geeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkaddan waxay soo saartaa caano saafiya isla markaasina laga soo lisay lo'dan halkan joogta. Cabdi Cumar waa mid ka mid a howlwadeennada shirkadda Soap Milky oo iyadu caanaha keenta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Si gaara waxa uu qaabilsan yahay dhaqidda lo'dan. Waxa uu CBA u sheegay inay daweeyaan lo'dan isla markaasina ay mar walba la socdaan caafimaadkeeda. Lo'dan yaraa meesha ku haysanaa waxaan siinaa coos iyo badar, waxaan ka lisanaa caano meeshaana dadka nooga qaataan. Alxamdulillah rabbi caalamiin, waa isaga noolna. Marka alxamdulillah rabbi caalamiin, intaasaan kuu sheegaa. Waana daaweyda. Daawada waxaan u isticmaalnaa baalkaas iyo kaabsool iyo ukush. Daawada waxaa ladhahaa baarleen. Ukushkan waxaa iga daweyna markay qufacayso. Markii ay caatatana waxaan ku durnaa daawada jirka. Yaa, intaasaan isticmaalnaa. Okay, caanaha dadku halkan u yimaadaan? Waa imaanayaan, waa imaanayaan, badanaa waa imaanayaan.
qofka oo caajis ma socon karo ugu hina waa ka ha qofku waayeel ama arurta ka tagaayo oo guri arurta ka tagaayo mooto u saayna ugu hina oo shaqaysaayo adiga amal oo shaqaysaana soo waca aan rabnaa gurigi igii suuqbacda ku yaala mootadeena ku geeyish dadka qaar ayaa sheega in caanaha looda ay ka dhalan karaan qatara caafimaad arintaasi oo ay sabab u yihiin dhaqaatiirta qaar oo dadka u sheega inaysan isticmaalin caanaha looda sababo la xiriira khatar caafimaad oo ka dhalan kara Dr. Saciid Cali Ibrahim waa bare jaamacadda ummada Soomaaliyeed ka dhiga kulliyadda xanaanada xoolaha waxaan wax ka weydiiyay arrimahan iyo waxa ka jira dadka Soomaaliyeed ee waxay sameeyaan xayawaanka xoolahooda ama loodooda markay jirato waxay ku duraan antibiotics ama qalagiyaal ee antibiotics ka waxay leeyihiin nidaam ah oo warqada lagu duraayo ee maxuu aha ee dawada ay ku qoran tahay oo ah 3 bir ilaa 5 bir ilaa 6 bir qaar kood ina maxuu aha caana aan laga lisi karin ama caanahooda aan la isticmaali karin ee maadaama antibiotikadii ama qalajisadii u gudbeyso ee qofkii caanahaas isticmaalo ama hilibka ee marka aan sheegnay maxuu aha faa'iidada ay leeyihiin ee maxuu aha caanaha looda sidoo kale waxaan sheegnay qasaarooyinka ay leeyihiin laakiin marka aan isbarbar dhigno qasaaraha iyo faa'iidada waxa aad u badan faa'iidada maxaa yeelay cudurada aan sheegnay ee kasoo gudbo maxuu aha caanaha looda waxaa lagu xalin karaa in la karkariyo mar hadii la karkariyo caanaha waxaa dhimanayo bakteeriyadii ama maxuu aha parasite-ki ku dhex jiray caanaha si nadiif ah oo aan waxba dhibaato ahayn oo u qaadan kara qofkii bini'aadamka ah ama qof weyn ahaada ama carruur ahaada ee caanaha isticmaalaya ayadoo aysan wax dhibaato ah ama jirro aysan kaga soo gudbin inta badan dadka aan ku wareysanay mowduucan waxay soo jeediyeen tala ah in aan la barxin caanaha maadaama ay ka dhalan karaan khatara caafimaad oo waxyeelo u geysan kara dadka waayeelka iyo carruurta oo iyagu ah kuwa u nugul xanuunada sidoo kalena ay isku banaaneen diinta Islaamka Ahmed Maxamed Xuseen CBA مقدشة